waxay indhaha ku hayaan ilaalada duurjoogtu raadka libaaxa midkaas waxyeello badan u geystay geriga isla mar ahaantaasina taratarab u ugaadhsaday dhulkana u daadshay waxaa ku nool xayawaano kale oo ka mid yihiin wiisha caddaanka halkan waxay leedahay noocyo badan bahasha loo yaqaan wiishu isla mar ahaantaasina waxaa laga helaa qaaradda afrika iyo sidoo kale aasiya gaar ahaan nepaal iyo south india balse badankeedu waxay ku nooshahay afrika gaar ahaan waddamada koonfureed sida namibia waxay ku noolan kartaa dhulka daaqa kaasoo loo yaqaan grasslandka kaymaha iyo sidoo kale dhulka qoyaanka ah midkaas oo inta badan ay ku nooshahay midda waaweyn ee india sannado yaran ka hor ayaa bindha project uu ka bilaabmay halkani waa dhul aad u ballaadhan waa 17 hektar waxaana ku nool xayawaano tiro badan waana brojectiga ugu weynaa inta la ogyahay ee lagu fuliyay dalka south africa dhankiisa bari waxaana halkani ku nool xayawaano ay ka mid tahay midani inoo muuqatay lagusiyad waxaa laga soo qaadayaa tusaalooyin xayawaanada halkani ku nool kuwaas oo lagu baadhayo caafimaadkooda isla mar ahaantaasina xog badan lagaga ogaanayo iyo xataa inta ay noolaan karaan waa mid aad u ballaadhan brojectigani waxay adeegsanayaan oo ay ku gaadhan yihiin qoryaha sharpshooteriska balse haatanka ma dhacaysa rasaasi waxaa ka dhacaysa oo kaliya irbadda wax soo xisa middaasan waxyeello badan u geysanahayn xayawaanada waxaana la baadhayaa xayawaanada waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin intay noolaan karaan caafimaadkooda iyo sidoo kale hiddesidayaasha ay ku noolaan karaan xayawaanadan iyo kala duwanaashiyaha qoysaskooda micnaha ereyga bindha waa ribiid ama waa ku soo celinsideedii hore waxaana ujeeddada ugu weyn ee brojectigan loogu magacdaray laga leeyahay in deegaanadii miyiga ee dalka south africa lagu soo celiyay sidiisii hore ee duurjoogta iyo daaqaba badneyd waanay ku socota waxaa la bilaabay mashruucan xayawaanada lagu kobcinayo laguna korinayo 1919 waxaana ka wada shaqaynayay labada shirkadood ee kale ah will ert iyo biona waxaana u furan yahay xaddi walba oo ka mid a dalxiisayaasha inay booqan karaan xayawaanka waxa uu ka mid yahay libaaxu xayawaanada lagu daawashada badan yahay haddii ay noqoto dhanka beeraha iyo sidoo kale dhanka social mediahaba sidoo kale ma jiro inta badan libaaxa inta la og yahay xayawaan khatarku ah isaga ama naftiisa halis gelin kara ama sidoo kale ugaadhsan kara marka laga reebo midka loo yaqaan maroodiga midkaas oo isagu naftiisa uu kala cararo isla mar ahaantaasina meesha uu joogo uu ka yara fogaado waxaa uu dul jooga oo haatan ku soo laabtay raqdiisa jaabuu weli waa uu dul taagan yahay isagoo micyo dhiiga leh balse weli ma uu quudan waa mid aan looga baran libaaxyada inay raqda iska dul joogaan taa beddelkeeda isla markay dilaanba way ku weliimaystaan oo markaba micyaha daran balse jaabuu isagu middaasi waa uu kaga duwan yahay waxaa gaajoonaya qoyskiisa waxay joogaan duuxada oo ku dhow waxay sidoo kale ku yaryar haatan jiraan muddo 10 bilooda balse weli waxay ku tiirsan yihiin oo quudinaysa hooyadood waxay baranayaan kuwa yaryari habka loo ugaadhsado iyo habka loo dagaalamo intaba iyo casharo kale oo u muhiim noqon doona noloshooda soo socota ee haatanu barbilowga waxaa taa beddelkeeda kuwa yaryar ee labkaa laga eri doonaa qoyska markay gaadhaan 2 sannadood
halka ay kuwa dhadig ah ay ku sii baaqi noqon doonaan qoyska. Intiisa kale, kuwa yar yar ee labina iskood ayay u ugaarsan doonaan oo isu dabaraya. Baranbarqada afar jirka ee u dhalay Bambo waxay dhashay laba yar yar oo mataana u cagabaruura, kuwaas oo intii hore ay qarinaysay balse haatan soo banbaxay lana nool qoyska. Intiisa kale, waxay kaag dhow yihiin mareegta ammaanka badan ee awowaha iyagoo agtiisa fadhiya, haatanna indha dilaacsaday. Waqti uma hayo jaabu haata kuwa yaryar, waxaa ku soo dhowdaadii waana weynaaday, waxaana hadhow caqabad ku noqon doona iyaga laftooda. Waa kuwa labe, kuwaas oo isaga ugaarsan doona dhulkana ka yari doona. Mid yar oo gariya ayaa dhulka ku dhacay isaga u baahan daryeel caafimaad. Dhibaatadana waxay ka haysataa qoortiisa oo ah mid aan laamahayn, nasashana u diiday. Dhibaatada ugu weyni waxay ka haysataa madaxa oo u baahan dhiig sida ay tabaaxeen, taasoo dhimasho u horseedi karta mid kale. Dadaalo iyo isku dayo dhowra ayaa gabi ahaanba ku soo dhammaaday fashil iyo dhicisow, waxaana midkani halis ugu jiraa una nugul yahay inay ugaarsadaan libaaxyadu. Waxay maalintii dhan kaydsanayaan tamartooda, waxay laaban yihiin geedaha hoostooda iyo harka qabow, waxaanay u kacayaan oo kaliya tamarka qaarkood inay ugaarsadaan, iyo sidoo kale kuwa da'da yar leh inay waqtigooda wada qaataan iyo iyagoo iyaga dhexdooda wada ciyaaraya. Waxay u muuqataa mid dhadig ahi inay lugta ka yar dhutinayso ama dhaawac yaro fudud uu ka soo gaaray lugta kolka ay ugaarsanaysay midkii doofaarka ahaa. Waxay u muuqataa inay markale waajahayaan gaajo iyo waqti dheer oo gaaba u dhexeeya ugaarsigooda kuwani Bamba Bride, balse dhalaha yaryar waxay cunayaan raqada geli midkaas oo waxyeeleeyeen bini'aadamku. Wada noolaanshiyaha qoyska ee Bamba wa faa'iido weyn. Waxay hooyadu u banbaxday inay ugaarsato, isla mar ahaantaasna waxay door bidisay helbaha dariga. Kuwa yaryar waxay sugayaan oo kaliya tayaarimada hooyadood. Cadceedu waxay qaabishay godkeedii, waxaa soo galay habeen, waa goor fiida. Kuwa yaryar waxay leeyihiin cadaawo fara badan,
mid kaas ay ka mid yihiin ruuga iyo sidoo kale shabeelka walaa way ku dhadigaa cadaw leeyahay sidoo kale haddana khatartu way badan tahay ku yaryar dhibaato aad weyn iyo waajista haweenka mugdiga badan leh iyo cabsi badan kadib waxa iskaga soo wada noqdeen gariga raqdiisa garigani waa midkii yaraa xanuunsanayay midkaasoo xanuunkiisu u daaranaa madaxa isla mar ahaantaasina loo waayey daryeel caafimaad waxay u fadhiisatay bamba dib iyadoo fiirinaysa dhalaheeda isla mar ahaantaasina ilaalo u ah ruugana ku feegan